कोई जी रहे तब दफे रहे जन्ना दोन सही तेरा है फिर तो चार को देख रहा हो ये वो है आई है वो जिस आगरा ही को जीरत लोग बावई तब को खेला वो नक्शने रख गए कला सही जाये तो कल मुझ में जाये ना दे नरोशा दोनाने waxaad arkaysaan abaanduulka jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeenaya alifle waxaan filayaa inaad wada taqaaneen waxa aan jiray ciidamadii hore ee duufaan duufaan abaanduulkii duufaan ayuu ahaan jiray markii horena waxa kale oo rabaa inaan su'aal weydiiyo abaanduulka ciidanka oo isaguna ka soo galay waqti aan filayay laba maalmood ka hor gobolada iyo aagaga ciidamadu ka dagaalamayaan wixii aad fari lahayd ama se aad u gudbin lahayd dadka waad mahadsan tahay aad ugu heersanayaan dadka aad ugu heersanayaan howlaha aan kula gaarnay aad uga gaaray waxaan gargaar fiican ka haysanaa umadayada iyo ilaaha weyn oo qaadaya qolka iyo xaqiiqada waxaan kusugannahay waxaa hoog iyo haraadna ku sugan rumaysiga dolaalada kale ee tiradaya ee tayada xun ee isku dayaya inuu isagoo sidaasa garbaha ku qaato umadan halgan joogta xaqiiqa cadowga faraha badan in ilaahay tuso aan u rajaynayna inay ka soo waanu ku soo dhaweynaynaa cid kasta oo walaalahaya soo dhexgasha ama tilaaba ama adduunka iyo qaayoqaan kara wax cuno u sheeg ibraahim alif wayna gaaja dadka diin oo saddexda waqtiba aanu cuno u sheeg dara haddaan ku laabto waxyaabaha ilaahay ummaddiisa uu fiiri ayaa waxay tahay qofku noolaanaya isaga ilaahay wuxuu cuni doonana ilaahay qof wax badan dhigtayna ma wada noolaado ma wada cuno qof wax yar dhigtayna waxaan ku dhahaa kama dhammaado waxaanu ku sugan tahay oo barwaaqo caanuhu madaxa yaga ku fadhiya waxyaabaha kale ee daruuriga ee ilaahay nagu dhammaystay ee aanu ka helo ummadda yar wax bada iyo wax umada oo nagu mana sheegi karaan oo rajinina waxaa xeraalaga in kuhor ku arkan ee halkan kala sugaya Yagun Google and Kenu Yahai Kodanimi Yagun Google and Kenu Yahai Kodanimi Yagun Google and Kenu Yahai Kodanimi Yagun Google and Kenu Yahai Kodanimi